madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland muuse biixi cabdi ayaa maanta daahfuray ololaha qaran ee tallaalka xanuunka coronavirus oo dalka maanta si rasmi uga bilaabmay waxaanu madaxweynuhu si rasmi u qaatay dhibcihii ugu horreeyay ee tallaalka xanuunkaasi munaasabadda daahfurka ololaha qaran ee tallaalka ayaa waxaa madaxweynaha kala qayb galay badiba xubnaha ugu sarreysa ee qaranka oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha golaha wakiilada hoggaanka saddexda xisbee qaran xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale qaar ka mid a golaha wasiirada iyagaasmiyaal guud kuwaasi oo dhammaantood qaatay dhibcaha tallaalka xanuunka coronavirus laga hortegayo guddoomiyaha golaha wakiilada somaliland baashe maxamed faarax wasiirka horumarinta caafimaadka somaliland cumar cali cabdilaahi guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ucud injineer faysal cali waraabe iyo guddoomiyaha ku meel gaadhka ee xisbiga mucaaradka ee wadani xildhibaan cabdiqaadir xaaji ismaaciil jirde oo kadib markay dhibcaha tallaalka qaateen halkaasi ka hadlay ayaa waxay bulshada kalsooni ku siiyeen inay qaataan tallaalka si ay uga badbaadaan aafada xanuunkaasi leeyahay iyo halista uu noloshooda u leeyahayba iyagoo sidoo kalena shacabka u baaqay inay u hoggaansamaan tallaabooyinka laga hortagay xanuunkaasi kale madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi ayaa isaguna dhankiisa shaaciyay inay qaadashada tallaalku si rasmi uga bilaabatay guud ahaanba dalka laguna silayay qorshaha wasaaradda horumarinta caafimaadka oo ay kaalinta koowaad leeyihiin dadka safka hore waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu sheegay waxaa farxad ii ahaa saaka inaan qaatay tallaalkii layskaga tallaalayay covid 19 aada iyo aada baan ugu faraxsanahay inaan tallaalkaa qaato waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha iyo wasaaradda caafimaadka oo tallaalka inoo keentay tallaalkaasina waa tallaal muhiim ah waxaa loo baahan yahay in tallaalka dadka o dhan la wada gaadhsiiyo waa wax inoo faa'iidaa tallaalkana in la qaato dadka jilicsan iyo odayaasha iyo dadka cudurada qabana in loogu horraysiiyo inta kalena gadaal laga keeno dadka o dhan la tallaalo waana wax faa'iida inoo ah aada iyo aada baan ugu mahadcelinayaa in la keenay tallaalkii inta ayaan lagu joojinaha la sii wado si uu dadka oo dhan shacabka oo dhan uu u wada gaadho ka ololaha qaran ee tallaalka covid 19 waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland oo hadda tallaalkii qaatay sidau sheegayna cilmi ahaanna waa la xaqiijiyey waxtarka uu tallaalkani leeyahay waana difaaca ugu dambeeya ee aynu dadkeenna iyo muwaadiniinteenna aynu kaga ilaalin karno fiditaanka xanuunkan wasaaradda caafimaadku laga soo bilaabo markay xanuunku bilaabeen imiga ha noqoto daweyn ha noqoto baaritaan ama ha noqoto dabagalka dadka xanuunka usoo dhacaya iyo ilaa aaskooda waxaa lagu howlanaa in maalin walba tallaabada adduunku ay qaado inaguna aan la qaadno ilaahay mahaddi iyo dadaalka xukuumadda uu madaxweynuhu hormudu yahay la galay waxaynu helnay qaybtii ugu horreysay tallaalka waxaanaanu qaraan ahaan sida madaxweynuhu hadda uu sheegay naga go'an in laysku tashado sidii horeba aynu xanuunkan aynu isaga gacan siinay oo aynu muwaadin walba oo u baahan tallaalkan aynu gaarsiin doonno taasaa naga go'an ilaahayna waxaan weydiisanaynaa in uu xanuunkii oo mar saddexaad aada waxa weeyaan u fidaya dhimashaduna ay badan tahay madaxweyne maanta oo keliya iyo shalay dadka dhintaway ilaa 13 qof markaaba dareemi karnaa culayska uu leeyahay dadka weliba anagu aan ognahay waa inta inta la keeno goobaha caafimaadka la baadho la xaqiijiyay inay xanuunka u dhinteen lama garan karo tirada kale ee guryaha ku dhimanaysa waxaa lagu badbaadi karaa laba mushkilood bayna haysto midna waxay ahayd roob la-aanta ilahay waxaan ka banaya subxaana wa tacaala roob ina siiyo raxmad degdega na siiyo mid aynu ku shukri noqda ilahay ina siiyaan ka baryaa kii kana wuxuu ahaa cudurkan aafada ah ee coronavirus waan muxuu mahadnaqaynaa dalkii nagu caawiyey tallaalkan haddaan ay tallaaleen alxamdulillahi rabbi alcaalamiin ilahay caafimaad hanagu siiyo waxay iga horreeyeen madaxweynaha iyo wasiirka caafimaadka ayaa iga horreeyey iyo gruub kale oo ka mid yihiin commissionkii qaranku anna haddaan qaatay waxaan leeyahay shacbiga reer somaliland inaydun qaadataan tallaalka cidii lagu yeedho ha qaadato dacaayadihii la sheegayna way beenoobeen haddaa waa la kala la-yaba adduunka bahashii la dacaayadeynayey waa iska caayado wixii cusuba marka hore waa laga hor yimaadaa marka waxaan idku dhiirigelinayaa inaynu tallaalka qaadataan dowladdana waxaan leeyahay wixii adduunka ina siiya maaha wixii kalena aynu inagu aynu soo iibsanno oo aynu tallaalka qaadanno ujeedinayo ubaaqan u jeedinayo shacabka somaliland waynu ka warraynay muddaba
cudurkan covid 19 inuu adduunka ku faafay innagana wayna soo galay iminkana waxaad moodaa inuu sii labakacleeyey marka dadka waxaan kula talinayaa in talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo guddida ka hortagga covid 19 la qaato lays dhowro talooyinka ay wasaaraddu bixinayso iyo talooyinka ay guddidu bixinaysaba la qaato oo naftana la badbaadiyo dadka ehelkee kugu xeeran aad badbaadiso oo taxadir laga yeesho wasalaamu calaykum maanta waxaynu bilaabaynaa tallaalkii koronaha oo dhowr cisho ka hor ina soo gaadhay waxay u diyaariyeen wasaaradda caafimaadku in lagu bilaabo dadka xagga hore u taagan la dagaalanka xanuunkan bahda caafimaadka ciidamada iyo dadka ugu dhow ugu nugul ee ama da'da ama cudurada gaarkaa qaba tirada inoo timid waa yartahay waa bilow laakiin waxaan rajeynaya haddii la ilaahdo inuu tirada kooda gaadho dhaqso u helo intay tan socoto waa uga mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka diyaargarowga sidaa qorshaysanay u diyaargowday tallaalkii hore waa qaatay wax laga baqdo ma leh marka lagu duray inaad dareemi maysid gacanta in lagu durayeen kale wax alle wax shakiyaha u leeyahayna ma jirto adduunka waa isfuraacsay marka dadka shakiga qaba eela waxbaa qaldan hadday maraykan tahay iyo hadday yurub tahay waxaa laysku raacay inuu yahay boqolkiiba boqol mid aan bini aadmi waxba yeelayn boqolkiiba siddeetanna waxtar leh sidaa darteed waxaan ku talinayaa inaynu qaraar ahaan ku tashanno deeq iyo iib waxaynu helnaba inaynu soo badsanno tiro shotisa oo dadka intiisa badan gaadha taana gadaal qorsheheeda waxaa keeni doona wasaaradda caafimaadka ayaa wadda oo muddo gaaban kusoo saari doonta tiradan u baahannahay ee la doonayo in laga tallaalo dadka si baarka looga baxsado waa inaynu gaadhnaa oo haddii lacag loo baahdayna waynu heli karaynaa qaraar ahaan sekadeenoo quraa inagu filan inaynu maanta dadkeena ku badbaadino haddii dadku sekadiisa maanta isugu geeya in lagu iibsado arrintan tallaalkan uu ka badanaya taasaynu gali doono haddii la idhaahdo ilaahayna waxaanu ka rajaynaa roobkii inuu ilaahay abaarta naga saaro iyo cudurradaba aad iyo aad waxaan ugu dadaalaynaa dhibaato wada badan buu cudurka inagu hayaa wuu soo laba kacleeyey xoog buu socdaa maalin walba tacsida iyo xabaaraan ka garanaa waxaan ku dardaarayaa dadku qofka buka in la baaro oo la ogaado hadduu hayo cudurkii koofirku si aaskiisa iyo sida loo habeen dadka loo badbaadinayo wasaaradda caafimaadka lagu wareejiyo dhibaatadiina haysta waxa weye qofku uu bukoonaya wuu dhintay baa la odhanayaa lama hubo in uu dilay isagiiyo kale hadduu cudurkani dilay intii maydhay iyo intii guriga la joogtay iyo intii ka qayb gashoodhanba khatar ku jirta marka waxaan ku talinayaa meel kasta oo la joogo qofku markuu xanuunsaday in la baaro oo haddii cudurkaa laga helo gobol kasta iyo degmo kasta wasaaradda caafimaadka awood bay u leedahay inay basriso aaska maydka qofkii koofir ku dilay taasaana imika dhibaatay nagu haysa guryaha lagu haysta in la sheegay xubnaha komishinka qaranka gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye mudane axmed cabdi xuseen axmed cabdi dheere wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka cumar cali cabdilaahi bade wasiirka qorsheynta qaranka iyo horumarinta xasan maxamed cabdilaahi xasan gaafaandhi wasiirka xanaanada xoolaha somaalilan iyo horumarinta kolomeysiga socod sulub maxamed agaasimaha guud ee madaxtooyada maxamed cali biley agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka dhoctor maxamed cabdi xergeeye ayaa iguna dhammaantood qaatay dhibcaha tallaalka xanuunka coronavirus lagaga hortagayo xamse muuse cabdi xamse dalxa telefishinka madaxa banaan ee sahar magaalada hargeysa